بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. شركتون كبارونك مدن عياشة قولها بارلمانك قدومية محكمة السنة حبناها وقولها وزير هذا تلياشة إذا ماذا قلب كسيدة مرتي شرفتا إيا دمان شعبك سومال لد ميلي تشوغابا با قد إيا ديود با. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب وحي شرفة إن المان تهوري معضو لبضا القولي وكيلا دا يقورتيا يمرتزا كلا لغي سنة سبا ونهل كان كتشي ديو خطبة دي دستوري آهاي لباكونا يكو إيرات ولا ليار سنة كي تغي لباكونا يلاباتن wuxuu la kowsaday xanuunno ana duun kor loogu arag oo galaaftay marka caalamka dhan la eego 2 milyan iyo bad ay u dhinteen malaayiin kale oo jiifto oo ku dhacay waxa say ilaahay mahadiyah inaga Soomaaliland eragii saf marka ahaa aan u bixinay buu ilaahay noo aqbalay dibaatadiisu way nagu yaray marka loo eego adduunka waxa gaaray dhowr iyo konton qof baa naga dhintay iyagana Allah uu naxariisto dad aan tiro badan marka loo eego caalamkan oo ku dhacay oo qaarimka oo bukaan kuwana Allah caafiyo hase yeeshee waxa laga dhaxlay waaya aragnimo oo ah in la helay dawo ama talaal laga hortago adduunku aad isku mashquuliyay walaalayaal sanadkan Soomaaliland wuxuu ahaa sanad nabadgelyo ay gaadhay oo ay guurad badan u soo hoydeen sanadkii tagay mandaqada aanu ku noolahay iyo caalamkaba waxa ka dhacay dagaalo lagu reeqday oo adduunka meelo badan ka dhacay dagaalladaasi adduunka ka dhacay waxay muujiyeen saameynta tiknoolajiyadu ku leedahay dagaalada adduunka waxaana dhala rogtay wajiyadii siyaasadeed ciidan iyo dhaqaale adduunka walaalayaal Soomaaliland sanadkan wuxuu ahaa sanad ay ku guuleysatay inay ka heshiiso qabsoomidda labada doorasho ee isku sidkan baarlamaanka wakiilada iyo dawladda hoose waxaan ku soo urinaa sanadkan Soomaaliland waxay tirsanaysaa hadmadiisii hore ee xanuunka ahayd oo haratiisu inay qaboobeyd oo Ilaahay naga nabadgeliyay inaga mar hadii daldegan yahay oo nabadi jirto adduunka dhan wuxuu u tartamaa waro qada waa dhaqaale marka la eegayo dhaqaalaha Soomaaliland marka adduunku isu tirsanayo dhaqaalayaasha dal urintu dhaqaale leeyahay waxa la hubaa Soomaaliland waxa lagu tiriyaa dalalka dhaqaalood yar yahay ama aanu buurayn sida ay tahay haddana dhaqaalaha Soomaaliland sanad walba sanad ka dambeysa uu kobcaa oo waxba ku kordha taasina waxay ku timaadaa dadaalka shacabka weynaheena xukuumadihii iska dambeeyay baamishtarkeenu oo sameeya maalgashi qurbajoogeena oo sameeya dhaqaale dadban qoysas ku masruufaan iyo maalgashi ay dal ku sameeyaan marka inta la isu geeyo sanad walba dhaqaaleheenu wuu kordhaa dhaqaalaha dalkeena waxa uu dhaxaad u ah 4 tiir oo kala ah dakhliga u soo xorooda hay'adaha dawladda oo kastamada tabar ka soo hoyto baaci mushtarkeena oo sameeya maalgashi hantidooda dalka ku maalgeliya shaqo abuur ku sameeya haba yaraatee taageerada dadban ee ay leeyihiin qurbajoog iyo maalgashiga shisheeyaha iyo deeqaha inaga soo gaara dalkan saaxiibkana dakhliga miisaaniyadda
ee xukuumadu maamushaa boqolkiiba toban buu ka yahay dakhliga guud ee dalka GDP waxa dalku dhaqaale soo saaro dowladdu boqolkiiba in ka yar toban ayay maamushaa intaa ay maamusho dowladdu boqolkiiba koob iyo konton iyo badh waxay ku maamusho ah hay-adaha amniga waad ka garan kartaa halkaa dalka boqolkiiba koob iyo konton shaqaalaya amni geliyey 84% soo haray waxay u qaybsamaan baahiyaha badan ee dalka oo ay ka mid yihiin baahiyaha aasaasiga ah sida tacliin biyo caafimaad wadooyin iyo wax lamid a ictiraaf raadin deeqaha dibadda inaga soo gaaraa waa kooban yihiin waxaana u badan yihiin mashruucyo tijaabo ah waxaana ugu wacan dowladda xamar ka dhisan oo lugta jiidisa soomaaliland dhaqaalada inuu horumaro caalamkana inagala dagaalamaysa in dhaqaalo buurano toosan la helo walaalayaal markaynu eegno dhaqaalaha dastuurkiisa ee dalka waxa qeexaya qodobada 11 ee dastuurka oo ay tahay in dhaqaalaha noqdo suuq xor ah in dhaqaaluhu aanu noqonin dalku aanu u qaybsamin in hoodana ay lacag dhaqaale barwaaqadu ku ururto iyo in sabool aada dhulka u yaallaa waxaa kaloo sheegaysaa inay iskaashadaan sharcigaas wuxuu sheegay inay iskaashadaan hantida gaarka ah iyo ta guud qodobka 12-aad oo isna ka hadlaya dhaqaalaha sida loo maamulayo oo dhulka ah oo dhulka o dhamana isugu dhaqaalo dhulana dhulka ku soo noqdo wuxuu tilmaamayaa inuu dhulku yahay hanti guud oo ummadda ka dhexaysa meelu jiraba mas-uuliyaddiisa maamulkiisana ay dowladdu leedahay tan iyo intii aynu dib ula soo noqonay xorriyaddeenna dhaqaalaheenna xukuumaddu ay maamushaa wuxuu ku tiirsanaa kastamyada cashuuraha wixii kastamka soo mara ee dibadda inooga yimaada oo keliya markii covid ku dhacay waxaa soo baxday inaan u ahayn cashuurta kastamyadu wax qaran isku hadlayn karo oo dowladdu ay isku hadlayn karto waayo markii caalamka kala xidhmay ee dal waliba maraakiibtiisa xidhay kastamyadana way xidhmay waxna soo jiraan cashuuraha aynu qaadnaa ee berigu boqolkiiba waa 22 halkaa waxaa ka muuqata dheelitir la-aan ah oo ay ahayd inay dhaqaalaha inta badan ka yimaado dalka gudihiisa iyo cashuuraha beriga oo aynaan ku tiirsanaan waxbadda iyo cirka ka imanayo ama xadka ka soo gudbaaya walaalayaal sanadkiina dhaafay waxaa dalkeenna la soo gudboonaaday carqalado waaweyn covid 19 oo innaga hadduu safar noo noqday kala xidhay isu socodkii baacmitirka ee adduunka iyo wixii dibadaan cilaaqaad la lahayn oo yareeyey aada iyo aada u yareeyey dhoofii xoolaa la joojiyey sababtoo ah xajkii baa la joojiyey koofurka dartii ayaa xujeedii laga joojiyey xarabkii xoolaha dhoofinayna waa joogsadeen waxaa intaa dheeraa ayixii ka dambeeyey ee dalagii oo dhan xaalufiyey sidaa ay tahay haddana dowladdu waxay dhexda u xidhatay in wixii guntiga loo gejiyo waxyaalaha lagama maarmaanka ee qaranka u baahanyahay miisaaniyadda qaranka ee sanadkii tegey waxaa laga maalgeliyey 406 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 373 bilyan sanadkan eemka aynu galay waxaa loo qorsheeyey in la maalgeliyo lagu maalgeliyo 278 bilyan in sanadkan mashaariic cusub lagu hirgeliyo iyadoo waxaa soo duruufo adag inala soo kulmeen waa la kordhiyey maalgelintii mashaariicda deeqaha dibadda ee kal hore aynu helay waxay ahaayeen qiimahoodu 406 bilyan oo somalilan shiriga waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii inaga tegay 19 saddexdii sano tegayna waxaa la kordhiyey 26 tirada la kordhiyey waa 5,500 inkastoo xukuumaddu dadaashay oo shaqo qaran dadka laga qaatay ee soo maray badankoodu haddana waxa ay muuqata
duruufaha marayna awgood dadka la qaaday la shaqo gareeyay inay yihiin dhibic marka la eego inta shaqada oo aanay 110 ahayn dhalinyaradii shaqada u baahnay. Culayska intaa leh wuxuu u yaalaa sidii loo xalin lahaa dhammaan in laysugu tago oo weliba qayb weyn uu ka qaato suuqa xorta. Walaalayaal, iyada oo duruufaha aynu soo sheegi jireen, waxaynu ku guuleysanay in shilinka halkiisii ku nagaado 3 sanadood oo aanu dhaqaaqin, isla markaana sicir bararka inflationku uu hoos u dhaco 3.5%. Soomaaliland waxaa ka jira 4 baan oo gaar loo leeyahay. 4 baan lacagta taalla ee shicibku dhigtay ee dhigaalkii waa 200 milyan. Waxay deyn u bixiyeen ama mashaariic amaahiyeen 70 milyan. Waxaa lacag dhigaal taalla baanankooda 130 milyan oo aan ka qayb gelin wareegii maaliyadeed ee wax soo saarka lahaa. Haddii lacagtaasi ay wareegin lahayd, warshadana waa abuuri lahayd, cusbitaalana waa dhisi lahayd, shaqo abuurra way keeni lahayd. Marka inkastoo duruufahooda gaarka ay yihiin baarankeennu ay korayaan oo ay dadka la mid yihiin, haddana waxaan ku dhiirinaynaa in ay maraan habka ay ku shaqeeyaan baaranka caalamka ah ee private, oo ah dhigaalka la dhigo lacagta la dhigto 90% ugu yaraan inay ku bixiyaan deyn oo dib dadka u geliyaan si wax loo soo saaro. Xagga beeraha, inagoo og tallaabooyinkii hore la qaaday, sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey macahadka cilmi baarista beeraha. Markii aynu dhowr jeer 3 sano hore kolba meel gelinay mashruuc xaaxi beer wajaale, mar walba waxaa soo baxday kolba cilad aynaan ogeyn. Waxaa ka mid ah shinida ama siirskii oo isbedelay, waxaa soo baxay dulin badan oo ay keeneen cuntooyinka laynoo keena, waxaa soo baxay abaarihii isdaba jooga ahaa cimiladu ay gadiyeen. Marka waxaa loo baahday in si cilmiyaysan loo galo hawsha beeraha. Marka waxaanu abuuray macadka cilmibaarista oo la rabo wixii aynu maal gelinaynaa si cilmiyan inuu noqdo goob kasta oo la gelinayo. Waxaa la hayaa iminka oo lasoo ururiyey 23 nooc oo ah shinnidii u ahayd Soomaaliland asal ahaan cimiladeeda. Waxaananu abuuri doonaa haddana baanka shinnida ama seed bank oo lagu ururiyo dhirta dalkeena ka baxda oo dhan, nooc kastoo ay yihiin, in la hayo siirkooda si aanu dalka dhirtu uga dabar go'in sida hadda ay ku socoto, oo iminka dhir badan oo kuugu qoya badan in la leeyahay shinnidoodii. Xanaanada xoolaha, maadaama sanadkan horena koonfurku aad u joojiyey dacamishtarkii xoolaha, sanadkan dambana hawshoodii loogu talagalay dhaqaalihii loogu talagali lahaa adeegyada bulshada barkood ama hay-adaha wax soo saarka xanaanada xoolaha, beeraha, investmentka, maaliyadoodii u qorshaysnayda wax lagu horumari lahaana waxaa loo wareejiyey inta badan miisaanada doorashooyinka. Sanadkan sida ay tahay waxay talaaleen 3 milyan oo neef oo ay ka faa'iidaysteen 180,000 oo qoys xoolo ay lahaayeen bay gaareen. Kalluunka oo ah meesha adduunyaduba u guureysa badda, meesha badda waxa la yidhaahdaa dhaqaalaha buluuga ah ee badda ah oo inaan aqoonteedana lahayn u baahannahay in xoog badan saarto. Waxaan iminka la bilaabay muddo dheer kadib oo sanado badan loo hay-adaha qaar laga codsaday ay sanduuqa lanagu caawiya laga waday dekada mayd, oo hawsheedu bilaabatay oo ay ku baxayso 5 milyan oo lacagta maraykanka. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee dekada Berbera, waxaa dhammaaday 400 ee mitir ee dekada Hawadhey. Haddii la yidhaahdo juun awalkeeda si la filaayo ilaahimkiisa, waxaa bilaabi doontaa inay maraakiibta kusoo xidhaan oo uu kordho xawliga dejinta konteynarada
iyo bagaashka ay dowladdu ay waddada ka duubinka intuu yahay 176 baa ku dhig kori doona juraamka ayro inta ay la washa qari dakhliga ku soo galay waxa kale oo yaraa la xusnaada ah inta in leeg oo samxada oo dariiqa yar ee dhowra imka la wado ee barbariyo u dhaxeeyo wajare uu noqon doono baabuurta culus wadaas hayso oo yaa weeyso waxa loo baahan doonaa wadooyin badan marka horeysa waxa ka saar u qaata in hore loo bilaabo wadada burciyaha dhiseyska xidha si loo kala duwo xamuurka dekedda ka soo baxaya iyo baasa jariska dalka isku xidhaay oo hawl degdeg ah inoo taalo waxa kale u baahanaan doonaa waxa kale oo qorsheedna isku doonaa xamuurka ka baxaya dekedda inuu meelo badan oo xadka ka baxo wadooyin badan oo u furan dalka jaarka nahay sabayntooda iyo dawladda aan jaarka inuu kala heshiido si aanay u noqonin culayska dekedda mid xidhma oo wado qura ma xaji karto 450 kun oo container guridooda iyo soo celintooda hawsheeda oo gala kara sanadkii gaadi ka baahanayso wadooyin ka baahanayso meel ay ka baxayso yaro waa qorsheyaal degdeg ah imkana ugu soo qornay oo gacanta lagu hayo hadii Alla ilaahdo hadii Alla ilaahdo sanadkan soo socda waxaa la furi doonaa September July ama September taa dhaxaysa waxa hawlgali doona garoonka caalamiga ah ee Berbera oo noqon doona garoon Basanjar iyo Xamuulba ay iman doonaan diyaaradaha ugu qaadka weyn ee ugu culculaysay iyagu oo intay ka qaadaan Berbera Xamuulka u gudbi doona Afrikada kale hadda meeshii ay macaamil yeesheen dadku ismihii wadada Berbera corridor halka waqtiga loogu talagalay ka gaadhay sabab ka saartay laakiin hadda inta dambe xawli uu ku socdaa isaguna waxaan isagaa hadii la ilaahdo sanadka soo socda 20 qayb qaybtii hore u dhamaado waxaan raag xadignay iyada oo ay iyadoo aan arkayno durufaha ay u baahan doono wadooyin farabadan si la isku xiro magaalada gobolada waaweyn bariga galbeedba oo qorsheyaal badan oo markii horena barnaamij xisbiga ku jiray ah haddana kolba kii la qaadi karo loo bilaabayo la isku xiray oo la bilaabaya wadada isku xidha la weecadeeyo oo rama oo u maalgelinaya banka afrika hadda waxay bilaabeen sahamintii ama surveygi oo qaadan doona muddo sanad ku dhawaad ah marka surveygu dhamaado insha Allah taasina way bilaabmi doontaa waxaanan filayaa in sanad iyo laba sano gudahood ku dhamaato waxa kale oo bilaawnay wadada isku xidha burca iyo oodweyne hadii la yiraahdo oo iyadana imika hawsheeda la bilaabay oo aynu filayno inay muddo gaaban ku dhamaato waxa dhamaatay oo 20 kilomitir oo qura ka hareen wadadii burco ceer gaabo saddex bilood soo socota hadii aynu ku dhamayno sanadka bartankiisa waxay u wareejin doonaa muddo xoogeeda iyo xoogeed iyo quwadeed wadada dadka shaqeeya waxa loo bedeli doonaa inay isku xiraan burciye Berbera si loo yareyn karo culayska ku dhacaya wadada Berbera iyo xamuulka ka soo baxaya waxaa la dhisay wada isku xidha madaarka iyo magaalada Lascaanood mudan ayaa liya mar weyn dawladdu guud ahaan waa amni suwaha dalka amni gurowa ka ugu culays badan isla markaana dawladdu waxa ku soo baxsatay inay noqoto shaqa bixiyaha ugu weyn ama shaqa galiyaha dadka ugu weyn runtii taas oo u baahnayd in suuqa horti sida caalamka ku dhaqma suuqa horti oo suuqa horti qaybta badan qaato haddii warshaday tahay iyo haddii maalgelin tahayba waayo lacagtii waxay dalka inta soo gashay intii badan waxa ku jirtaa suuqa horta ama waa cabishir haddii dawladdu noqoto adeeg bixiyaha ugu xoog weyn oo ah haddii dawladdu tacliintii iyo waxbarashada caafimaadkii iyo biyihii laga rabo inkastoo oo ay suuqa horta baa cabishir ku jiraan haddana waxaynu u baahanahay baahida dalkeenu u yaala ee arrimaha aasaasiga ah inay aad iyo aad loo kordhiyo iskaashiga baa-cabishirka iyo xukuumadda arrimaha ku saabsan mujtamaca oo qolo walba dhaqaale ahaan qayb ka saarantay adeegga bulshada maadaama aynu hore u sheegnay
oo miisaanada aanu garin lahayn adeeg bulshada in badan u leexinay miisaanada doorashooyinka wasaaradda waxbarashada sanadkii hore waxay u xidhay tababar 640 macalin bay u xidhay tababar kor u qaadisa sanadkan waxaa ku jiray imika oo bilaabmay inteeda la wanaajiyo 670 arday macalin macalimiintaasi waxay u baahan yihiin dhistiriyada iyo degmooyinka fogfog kuwii ka horgalay dadka imika la tababarayaan waxay u baahan yihiin ardayda shaqada qaran soo martay ee lagu shaqaaleeyay wasaaradda waxbarashada sanadkan wasaaradda tacliintu waxay dhistay 670 iskuul oo cusub ayaa sanadkan qaarkood way dayactirtay laakiin waxaa dayactiray dhulka ka soo qaadeen oo dayactir dhaawac weyn aad u gaaray ayay hirgelisay wasaaradda caafimaadku sanadkan waxay u adeegtay 1 milyan iyo bad bulshada ka mid a ayay u adeegeen adeegayeen caafimaadka ee dowladda gacanta ku haysa waxaa kordhay 912 dadka ay u adeegayso cisbitaalada dowladda gacanta ku haysa waxaa xusid mudan inay fara badan yihiin cisbitaalada gaarka loo leeyahay oo ay howlo badan qaranka u qabtaan hase yeeshee waxaynu u baahan nahay in hogaaminta caafimaadku meel qura ka ahaado waxaynu haystaa dhibaatooyin fara badan oo la xidhiira caafimaadka oo u baahan maamul la isu geeyo dhakhtarro badan iyo dad gaara ayaa lacag badan iyo hanta ay leeyihiin geliya caafimaadka oo aan la hubin inay ka heliyeen kale inay ka soo saari karaan kale iyadoo dadkii gaarka ah lacagta intaa la geliyaan dowladduna miisaaniyad weyn gelisa caafimaadka oo labaduba dhaqaale qaran isku tagan yihiin intaa waxa ka badan inta ku dhacda qofka buka iyo shicibka gaarka ah marka waxa weeye lacag caafimaad ka socota dadkii gaarka ahaa hantiilayaashii gaarka ahaa maalgeliyay iyo tii dowladda oo yaro baxaysa iyo dadkii bukay oo iyaguna intaa in leeg marka loo qeybiyo keeshiyada ku baxaysa in leeg ka badan bixiyo tusaalenu soo qaadanayna walaalayaal caafimaadka waxaa inoogu soo kordhay cudurro hore inoogu yaraa oo ay keentay isbedelka nolosha dadkeena dhiigkarka kansarka macaanka xanuunka layahaa macaanka waxaa intaa dheer xanuunkan buroolka laa dumarka kusoo batay oo inantii oo laga yaabo inay shaytuba jirta dhexdiba jirta oo ay magaleenkeeda buraa tacdo deetana ay dhibaato ku timaado waxaga buradaasi inay qaar ku dhalaan oo aan dhibaato lahayn laakiin waa fenomena imika aynaan hore u ogaan jirin ilmeynaan ogaan jirin hore dumarka ciidan ma ogaan jirin marka xanuunadaas hore waxay nagu keenay welwel fara badan maxaa dhacay marka waxaa dhacay dadkeenu inta badan kuma nagaadaan ma aaminaan dhakhtaradeena ama brifet ha ahaadaan ama kuwa dowladda ha ahaadaan xanuunka se u sheegaan iyo waxay ka baaraan haddana waxaa loo dhigay 99% qofku markuu dibadda u baxo xanuunkii loo sheegay iyo tilmaamihii looga sheegay halkan ama brifet ha siiyo ama ka dowladdu ha siiyey inay isku mid noqdaan oo faylkula iska lala kaas cudurku maa ku hayo wax ka qabashadii baa timid dadku waxay aaminsan yihiin dhakhtaradeena brifet ha ma dowladdu ahaadee inaanay lahayn awooddii ay ku dawanayeen waxaase la hubaa 99% maanta qalabka aynu hayno in uu yahay mid gaari kara haddii dhakhtarada loo baahdana iska maamulkii dhakhtaradeena inaynu hubina wanaagsan maxaa dhacay wax walba waa suuq xora baa wax waliba waamisan waa suuq xora lama taaban karo caafimaadku waa xor lama taaban karo tacliinta waa xor lama taaban karo marka waxa weeye waxyaalihii bini aadmiga halbowlaha u ahaa ee caafimaadka dhakhtarkii haddii aanan jirin tala mideysan oo raacul isku yimaada waa la lumaya sanadkan inta soo martay wasaaradda caafimaadka ee soomaaliland dhakhtar dibaddaa qabatay waa 56 crore waxaa laga yaabaa intaa in ka badan ama labilaab inaanay soo marin ba wasaaradda caafimaadka marka dadkaa la eego 6,000 ka soo qaado oo aadmi 10,000 doolar kufata kharash kaga baxaya indiya iyo turkiya meesha tagaayo dee sanadkii waxay noqonayaan 60 million oo doolar 60 million oo doolar waxaan ku dhisi karaa ama ugu yeeran karaa caafimaadka dhakhaatiirta iyo qalabka adduunka ugu sarreeya marka maxaa dhacay hantidii waanu haysanaa hantidii waanu haysanaa taladii maamul ayaan u baahan isku xidhno waxaynu ka fahmnay khalad suuqa horta dowladdu distoorkaa faraaya ma faragelin karta suuqa horta laakiin suuqa horta facilitator dowladdu wayna kala hagtaa dadka hadduu baacimsha laya iyadu tacliya hadduu caafimaad dowladdu wayna kala hagtaa oo shuruucda aqabada ka soo baxaya ayay xukuumadduba fulinaysaa maxkamaduna kaga qaadaysaa waa inu sharciga hasdadka kala hagaadee
لكن هدول دكتور كي برايف كهارا توه كي دولة هرم مال مرة قف كي بقى هرم مال لحكومه ورخسارة نسوق بابايا مركاش العيادة والله يا برما كنا واجورا ندرو فلوسا تذكر أقوال هذا خاطر تاب برايف كهارا واجورا استو تكبرو بعنا قف كوديك بحي قف كي واحد جري عسال قارة والله صور فريا حنو كنا وقسي فضيا خارج كنا وكبحيا كو كلا لجيريا سجال إجس في يوم بحرين بالله مرنايا وكسو بحيا marku dhamaado wax la yeeyay ka dawladda geeyay iyaga Australia wax la yeeyay ka dhacay wax la yeeyay dhaqtarada gudu waxay ka waayay hal la qaado qofka uu dhinto codku ku seefiday waa marka dhacay dhaqaale halka uu kaga baabay marka la gudoonaya aqal iyo baahda dawladdu way furantahay in aan loo baarlamaan u soo jeedin dadka uu soo jeedinay in ay xoogaa madeeyay aqaliga ayaa qulta taa caafimaadka intaas aan ku dhaafaya xaga biyaha sanadka waxa la qoday 24 ciyo dhaadheer eeral badan oo dhowr boqol ka qodon dalka hadana marka biyaha iyo abaaro imaada waa biyaar taalafteedu waxa la mid ah tan soo sheegay oo kale oo dhibaato badan baa ka jirto marka ceelkii la qodo deegaan baa lagu wareejiyay boqolkiiba 9 meel aan fogaan marka lagu wareejiyay deegaankii si fiican u maamulaan bil walba dawladda wasaaradda biyaha miisaanada inta lagu talagalay 3 bilood hore wax ku dhamaataa dayactirka deegaanka ceelkii baa la qodayaa deegaan bal lagay maraya dadka ama qoon maraha ama uma arkaan waxa qariib kara wixina waa system waa electric waa mechanical haddii imika ay joogno oo abaar dhaceen dhow iyo 20 ceelba wiig u dambeeyay loo qaaday deenaway waxa baan tahay inay wasaaradu gacanta ku haysa ceelasha oo loo tababaro imika 20 qof oo horeeyay ma la tababaray oo ceelasha lagu tababaray iyo deenabooyinka iyo dabka ceelka si loo ilaaliyo inuu tago in ceelka halka lagu hayo waxa soo laga codsanayaa inay la gaarsiiyo waliba golayaashii dadku dadka deegaamada ka wakiilatiin inay u fahmaan ceelku inuu u baahan yahay dad gaar ah oo gaar ah oo inaan ka baxay mar walba maalinta u kul ceelasho fadhiya bariga galbeed waa laga sameeyay halka waxa ka jira dhig bax badan oo farsamo aqoon la'aan waxa la qoday 17 ceelo gaagaaban sanadkii tagay haddana marka ay soo qeyrada bilaabato biyo la'aanta ciyaarshoodu waa yihiin waxyaalaha qaarkood waa inaynu kala hadnaa wax meeliyaa loo ra'yiga ka iska ogolahay abaartu way soo noqonaysaa dalkeenna waa la yaqaanaa 4 bilood ciyaal baa jooga ilaa abiy uu ugu soo noqonayo dhaqaalaha haddaynu urka ciyaar ka qoday waa ciyaarsha leelahay socda halkan dawladdu hore kulmiye abaartii dheerayd iyo culimadii iyo baa cusharki bariga carbon isagay waxay soo iibiyeen bariga oo lacay sanow reer laga wareeyay 8 boodood oo dawladda lagu soo rajiyay annu soo iibiyay 8 diyaal walba darebay wuxuu joogaa taayir ka baa jaray maantana sidii bay u hawlgalayaan ilaa maanta waxaana aan maamulka marka la xajiyo kala dhawaa wixii abaaraha iska looma isticmaali karo baa boodahaasi dayactirkooda iyo daruurtooda haw kala ma galaan xaafadu soo dhaan ma galaan madaxweynaha gurigiisa beeleen ma gali karaan janka gurigiisa beeleen ma gali karaan iyo wasiirka toora meel bay yaalano wariyo si aanan dawladda aad u weyn waxaan wasaaradda diinta u qaaftay ahay baridka nagu aamado ninka qolay diinta ah dur hawlaha gudaha ku furan tahay wasaaradda hawlaha gudaha dayactirka iyo sameyntooda iyo daruurinta la intaxanay qaar si xayiba leeyahay waxa ilaahay mahadiyo markay imka abaartu bilaabantay booddi ugu horreysay oo tagtay laascaanood in imka dalaa brood shaqaynaysa oo darawalkii waday intu kilometar uu socday tahay 2200 kilometar maalin qulays buu taagay 900 foostay qaada in 10 bood qabtaa qabtaa waayo waa darawal xilkasa iyo gaalada acjiray laba kala tog dhar ku jiray iyo wulamka muddo bil ah inta aan leegmay socday kuwa kale hadda waa loo kala diray gobolada marka waxaan u baahanahay in ceelasha deegaanada ilaaliyaan dadka u tababaro aynu ogaanaa inay abaartu ka mid tahay nolosheed marka qulay la dhawaaqana aynaan dhawaaqin intaa waxaan ku dhaafay arrimaha bulshada amniga dalka mudanayaan dalku maanta waa amni nabad taan ku jiraa waa ilaahay mahadi taana waxa keenay dhammaan shacabiga Soomaaliland meel uu joogaba iyo shaqo uu hayo iyo da'u yahayba waxa hubaala inuu shacabiga Soomaaliland maanta dhammaantii ka midaysan yahay inuu nabadgelyada ilaashado wixii khilaafana si miyir qabo ku dhameeyo waxa la xurgufaa oo dhan
dadka ayaa dhameeyay dawladdu waxay ka ahayd fududeyn isugu yeerida shirka qabashada waxa awoodda iyo juhdiga geliyey wixii oo shir ahaa soo dhacay sanadkii dhaweeyay oo ugu dhaadhaarayeen kuwii alay cadeeyay waxa dhammaantood lahaa dadka deegaamada oday dumar sheekh dhalinyaro oo ka midaysnaa in wax kastoo dhibaato jira sinab loo dhameeyo waana ilaahay mahadiyey waana talo wanaagsan oo helay guul weyn ku gaadhay.